intii munaasabadaasi socotay waxa laga soo jeediyay hadallo badnaa mahadcelinta gudoomiyaha hore ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo xilka hay'addaasi soo hayay muddo gaaraysa 2 sano iyo 8 bilood iyo sidoo kale soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee hay'addaasi Farxan Aadan Haybe sidoo kale munaasabadaasi waxa hadalka iska daba qaatay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale masuuliyiin kale oo halkaasii lagu marti qaaday waxaan soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha mudane Farxan Haybe oo la yahayeen hawl culus baa lagu dhiibay ku soo dhawow waxa kale sidii kale aan sidoo kale aan siiso go'tiraya gudoomiyaha hore mudane Sharmaarke qofka waxa lagu qiyaasaa wuxuu qabtay meesha loo dhiibay maalintii aan la wareegay iyo maalinta uu maaragtay dhiibayo inta u dhaxaysa ayaa kulli lagu qiyaasaa sidaa la sheegay iyo sidaan u arkaynaba hawl badan baa uu qabtay gudoomiyaha intuu joogay marka waxa ku aamanayaa Sharmaarke muddo yareed ee 2 sano ahayd dadaalkii iyo juhdigii uu geliyay runtii waxaan ku rusay Sharmaarke kulli ka cimaysna waan garanayaa wad fadhiyaysaa intaan ku soo yara qadeeyeen soo seexdo ayaan ku iman doonaado shanta fadhiya markaati bay noqotay sidii baan ugu yimi intaan soo seexday oo soo qadeeyay oo soo nafisay ayaan isagoo walaal barti fadhiya ayaan ugu yimi Sharmaarke maqan 4tii xoogaabay ayay ahayd waxay adni shaqada xilliga intuu aroor soo galo aad ugu marisay sidaa shanta isagoo fadhiya waxaan sidaa oo masuulka waqtiga ugu badan xafiiska fadhi jiray Sharmaarke geeli markaati baan uga ahay waxaan leeyahay ammaan bay mudan yihiin waanu la shaqeynaynay wasaaradihii la shaqeynayay waanu ka midnahay iyagaa xataa soo jeediyey iyagaa intay tageen buurta daano dadka noo shaqeeya soo jeediyey hebel iyo hebel iyo hebel baa ugu shaqo badan anagu maanu ogeyn hebel iyo hebel inuu ugu shaqo badan yahay wallaahi iyagaa soo jeediyey waxay soo jeediyaan ilaa 4-5 qof oo ay yiraahdeen waxaanu doonaynaa inaanu si gaar ah u soo kaxayno oo aanu Hargeysa keenno oo aanu halkaa ku sharafno oo shahaadada ku siino oo shaqaalaha ah buuraha saaran iyo kuwa dhulka joogaba iyaga soo xulay intaasii kadib waxa hadalka qaatay gudoomiyaha hore ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo halkaasii ka soo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga waramayay marxaladihii kala duwanaa iyo sidoo kale guulihii uu ku talaabsaday intii uu xilka hay'addaasi hayay dhammaantii waxaan idin rajaynayaa guul waxaan noo rajaynayaa Soomaaliland inay waarto inay ku waarto dhalinka iyo tartamada iyo quruxda qaranka ka socda waxaan runtii ku faraxsanahay haddaan maalin u tagi lahaa dunida maalin baa timaada maalin la wada dhimanaysa Soomaaliland waxaan ku faraxsanahay inaan xil gudasho la'aan leegu eedeyn inaan ka tagay hay'adda shaqaalaha dawladda oo runtii aniga faraxsanahay ka tagay maalin u baan tagi lahaa imkulli waaraysi waxaan ku faraxsanahay oo runtii uga mahadcelinayaa madaxweynaha imka xilka haya sanadii 4 bilood oo reformku xilligu ugu adkaayay inuu la garab taagnaa inuu waqti la siiyay inuu nagu taageeray runtii in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto dawlad hore bal xil u hayay markii hore xukuumad cusub baa timid madaxweynuhu wuxuu gartay reformkaas inaan u baabeyn oo isbeddeladii badnaayay qaranka ka dhacay aan runtii wax laga yeelin commissionkeyga iyo maamulkeyga lagu ilaaliyo dhirirantaas ay ku socotay hay'adda shaqaalaha dawladdu maanta dii xilkeyga loo baahday in mushkil badan u marko oo runtii waa halka inay ka sii soconayso bana imisano siyaas adag baa u yaalla waxaan ku kalsoonahay walaalka xilka la wareegay Farxan Aadan Haybe inuu intaas iyo ka badanba insha Allah taala si horumarin doono si hagaajin doono meel sare gaarsiin doono ilaa shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay noqdaan kuwa ugu sareeya ee qaran yeesho ugu dambeyn dardaaranka waxaan ku farayaa Mahdi Cismaan Buuri talaanu sameeynay aan doonayn inaan kugu wareejiyo gobollada Soomaaliland oo dhan markaan u tagnay ee gobol walba cadaaladda halkiisa ku helay haddana waxa jira dad goba oo gobol gaar lahayn oo imtixaan lagu dhaqaado waxaanu ururinay xogta runtii dadkaasi intooda jaamacadaha ka baxay si ay role model ugu noqdaan oo ay runtii u guuleysteen xogta annagu gacanta ku haynaa imtixaanadoodu bilaabmayaan baan xilka wareejinayaa maanta iyagana runtii xurmeeyo korwad oo imtixaan dhexdooda ka qaad oo iyaguna xaq bay u leeyihiin ha guuleysteen waxaan isku dardaarinaa naafada qaranka oo iyaguna koota la siiyo sanadkiiba mar oo iyaguna imka bilaabmay in laga farxiyo la horumariyo in intii guuleysatay la ilaaliyo 3,500 mishaarkoodii nidaamkoogii baa socday ay horumaraan dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinayaa runtii Soomaaliland oo dhan abaalka wanaagsan sida abaalka u taqaanaan ee qofka uu xidin geliyo ugu soo celin kartaan waxba badan idin ma gelin laakiin mas'uuliyadeena idin dhiibatay man cabaar idin ilaashay oo runtii idin jecelaysay xilo iyo xoolo iyo xaasiyo midna kamaan dhaqan laakiin xurmaan kala baxay hay'adda shaqaalaha dawladda
يا الحرمة لا يسوع لسان كنت والدي كم هذا علية وحي إدريسين إنسان إن الوح بلن أو كلا قرن كي جلس يقبل كرو سو ما لنا ودد جوبة ودد جوبة مدن إلو أديك مال والبا يا مر والبا أرنت الله شقيه بعد مدن تيني أرنت آدي آدي آد برير سو ما لنا مال تشوكتان بيدن كم هذا علية أنت هذا لشقيسان أنت هذا التاجرتين وضياش صحافة صحابة معلمين تا عدو البلاء هيدا شغالة دولت تلا يقعن يقرب بيكل هيدا إلهي سبحانه وتعالى أبالك هون أكسن إن إف كان هيدا كسر عليو آخرنا رمتي مال ونكسن هيدا كمر يد ما أنت وما قدام بينتينا وحال كاسي كعدل قدوميها عصبة هيدا شغالة دولت سومالي لان فرحان آدن هيبي أو كور ما يقرش ياش هو هيدا سيكو هجي دونو كتمود سومالي لان ما صبك يو حلك بالوشير يو إلهي تهيقري سديب walaalka isla makraaniga oo mahad cabuleed iyo alkiisii joogrigiisii iyo waliba tamarta isugu yeesay tiimka la shaqeynay sunnaha dowladnimo ba keenay inay qoris dib tahay oo niman maali yimaado isaga oo mahad cabuleedna wuxuu qabtay aniga rabbi inillaahi ta'ala taariikhdu bay sheegayna tan maalinta sidoo kale aan cid ay xigto ugu wareejin ilaahay u qadaro dhamaadka xafladdaasi waxaa si rasmi ah xilkii hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland loogu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee hay'addaasi Farxaan Aadan Haybe xariir Maxamed Kosar Television ka caalamiga Star TV Hargeysa